waxaa hadda dib loo howlgeliyey masjidka ugu qadiimsan degmada masaajid calguduud kadib markii qawaarishta ay u bedeleen goob ganacsi iyagoo ka hortagaya in gabi ahaanba bulshada ay bartaan cilmiga iyo kutubta islaamka haddaba maxay tahay sababta ay qawaarishta taargadka ugu dhigtaan masjidyada iyo dugsiyada qur-aanka maxaana keenay in mar waliba uu noqdo bartilmaameedkooda koowaad goobaha cibaadada iyo malcamadaha kalaamka ilaahay lagu barto inkastoo aan la ogeyn ujeeddada dhabta ah ee ka dambeysa balse dadka qaar ayaa ku macneeyey inay qayb ka tahay ficiladooda foosha iyo habdhaqameedkooda diin la dirirka iyo isirnacaabka ee dadka soomaaliyeed waxaana intaasi sii dheer in mar waliba ay ka shaqeeyaan wax waliba oo liddi ku ah diinteenna suuban moola cashi ibraahim jareere waxa uu ka mid yahay goobaha ugu qadiimsan ee degmadaasi nus qarni ka badan ayuu jiraa moola cashi isagoo ay ka soo afleexeen boqolaal dhallinyaro ah oo halkaasi ka cilmi qaaday waxa uuna moola cani kaalin weyn ugu jiraa bulshada halkaasi ku dhaqan iyagoo ku xasuusta doorka iyo kaalinta uu ka soo qaatay fidinta iyo baridda diinta islaamka inkastoo dadka deegaanka ay iska diideen inay u dukaameysi tagaan halkaasi haddana waxaa jira in mar waliba kooxda qawaarishta ay ku qasbi jireen dadka deegaanka inay halkaasi u dukaameysi tagaan taariikhda moolaca iyo waayihii kala duwanaa uu soo maray iyo inta macalin iyo mashaayikh ee ka aflaxday muddadii uu moolacani jiray waxaan kala sheekaystay mid ka mid ah culimmada gacanta ku haya moolacaasi aniga afar sano ayaan maaragtay anoo jira halkan lay keenay intii kabacdii heeday waxaan la baashiray sheekha oo meeshan diinta maaragtay iyo dariiqada ka faafihayay mawlacan waxaa waaye mawlacyada ugu weyn mawlacyo badan uu lahay xamaruu ku lahay raagceelou ku lahay wuxuu ku lahay cadale wuxuu ku lahay loosa guulane kooxda qawaarishta kama aysan daalin dhibaateynta iyo caburinta bulshada waxaana xusid mudan in kooxda ay dhibaato daran ay ka geysatay halkaasi iyagoo reer caligaduud ay kala dirireen dhan kasta oo nolosha udub dhexaad u ah sida waxbarashada caafimaadka iyo ganacsiga macalin cabdulaahi macalin yaxye waxa uu ka mid yahay macalimiinta dugsiyada qur-aanka wax ka dhigi jiray halkaasi dhowaan ayuu ku soo noqday magaalada kadib markii kooxda qawaarishta uu hanjabaad kala kulmay isagoo isaga tegay dugsigii uu gacanta ku hayay waxaana gabi ahaanba burburay dhismihii dugsiga uu gacanta ku hayay macalinkaasi maadaama magaalada ugu tegay hanjabaadda kooxda qawaarishta kuwa oo ku qasbay in gabi ahaanba uu xero dugsiga ama in iyaga uu ka mid noqdo waa kan macalin cabdulaahi macalin yaxye oo sharaxaya dhibaatada dugsiga haysata ogol asalkiisa waxa u ahay meel haddan magaalada waxay ku jirta marka aasaaskiisa waxaa waaye 70 sano camal qiyaas ahaan 70 sano dugsi yahay bilidkan dugsiyaalka lagu bilaabay ka mid ahay asigaaba ugu horeeya dugsiga waa burburi dugsiga intaas wax lagu berihayay dadkiina waa xaayay marka dugsi waa burburiyey marka waa lagu soo hadduu burburiyey markana waa lagu soo raray geedkana hadda ku hoos aqrinaa xaliimu macalin yaxye waa haweeneyd ugu horeysay aan ku arko degmada oo macalin dugsi qur-aan ah waxayna wax u dhigtaa haweenka degmadaasi iyadoo barto kalaamka ilaahay shacabka soomaaliyeed ayay ka dalbatay in dib u dayactir lagu sameeyo dugsiga mar haddii kooxda qawaarishta laga dulqaaday magaaladaasi imisana dugsiga macalin ka tah shan sano maasha allah muddo shan sano macalin ayaa ka ahayd imise ardayaa dugsigan ka aflaxday oo ka qalin jabisay oo qur-aanka baratay tiradooda intaa xasuusto maamuun ciise maxamuud waa hooyo soomaaliyeed oo ku nool degmada masaajid calguduud waxaana wax ka bartaan caruurteeda dugsigaasi oo aad ku dayacan waxayna shacabka soomaaliyeed u soo jeedisay in ay door weyn ka qaataan dhismaha iyo hirgelinta iyo dib u dayactirka dugsiga shan iyo toban sano ee kooxda qawaarishta xoog ku haysteen deegaankaasi ayaa ka curyaamay dhinac walba oo nolosha ah hab ugu sii darnaato dhinaca goobaha cibaadada iyo dugsiyada qur-aanka iyagoo hadafkooda ahaa sidii ay u damin lahaayeen ilayska iyo iftiinka yar ee haystaan dadkaasi hase yeeshee dhowaan ayaa laga dulqaaday gumaysiga kooxda qawaarishta xasan yuusuf cali warbaahinta qaranka soomaaliyeed muqdisho